Golaha ayaa ka talinta beesha sede ee Jubbaland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen hadalkii ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre kaasi oo tilmaamay in doorashada ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay. Waxay tilmaameen in ay tahay hadalkan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya arrin guul ah isla markaana ay garab ku siiyaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale, goluhu waxa ay ka hadleen arrimaha Jubbaland iyaguna dhaliilay dhaqdhaqaaqa ay dowladdu ka wado Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana hadalladoodii waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya ayaan hambalyo u dirahay, hambalyadaas oo sidii geesinimo lahayd oo aga bixiyay shacabkiisa. Walwalkii farada badnaa ku taagnaa ku saabsanaa xilliga doorashada la gaaray iyo dowladda oo ka gabanaysay. Waxaa qolubtada soo noqotay malaayiin Soomaaliyeed oo qalmurug badan ay ku taagnayd ra'iisul wasaaraha Qeyre, hambalyaan ku leenahay taas waa intaas. Tan kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ay doorteen, gaar ahaan shacab waxaa soo doortay xildhibaano, laakiin waxa aqlibiyadda ka lahaa shacabka Soomaaliyeed oo dhammaan meel kasta oo caalamka ka joogan iyo dalka Soomaaliyaba si farxad leh u soo dhaweeyey murug fara badan baa madaxweyne dadka ku jirto oo maaragtay u istaagnay. Waxa weeye aayaha beesha sade, hadduu jooga Jubbaland iyo hadduu jooga Galmudug, waxa weeye annaga waxaan u taagannahay maraaxaan, sidaan u taagannahay Jubbaland iyo maaragtay dhammaan dadka ku dulman xuquuqooda lagu dusiinahay, dadka lagu dul talaalahay. Waxa weeye waa la soconaa maalmahan miidiyaha, waxyaaba la isla dhexmaray kama jawaabeyno. Raggi horaa taabtay. Waxaan kaloo rabaa inaan raaciyo oo halkan hambali diiran aan ugu diriyaa Mudane Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare, waad mahadsantahay, waan ku leenahay soo dhawaa, waan ku leenahay gacmo furan haddii alla idmo, dalka doorasho u yaacaya haddii alla idmo, waxaa lagu jiraa xilligii kala guurka ahaa. Waan kula qaadan arrintaas inaad ka dhabaysaan xukuumaddaada fulinta ugu sareeya arrintaa iyada ah in la dardargeliyo doorashadii sidii ku qabsoomi lahayd. Jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dalku doorasho u dareeray, ummadda doorasho u dareertay. Doorashada loo dareeray ra'iisul wasaaraha qaranka hambalyaanu leena, haddaana ummadda reer Jubbaland hambalyaanu leena. Mugdiga farada badnaa wuxuu ifiyey hambalyo aan ka gudbi kartaasi. Ummadda reer Jubbaland meel ay joogtaba, Soomaaliya meel ay joogto, waan salaamayaa. Qaasatan reer Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan, waan salaamayaa. Salaam kadib, annagu fikirkanaga cabiraynaa, ummadda dhulkaa degan fikirkeeda cabiraysaa. Reer Jubbaland qofka bini'aadamka oo Ilaahay abuurtay, ama ummad ha noqdo ama qofka ugu hooseeya, nimcada adigu Alla ku siiyo cadowgeedaad yeelanaysaa. Anagu reer Jubbaland haddaan nahay nimcada Rabbi na siiyey, noocay doontaba ha ahaato, miisaankay doonta ha yeesho, bad iyo beri waxay doonta ahaato, cadowgeedaanu leena 12 noocaa dadka loo masala dhaamaya. Ummaddii waa la isku diray, dadka reer Jubbaland waxay isku haystaan iyo colaad dhextaala male. Dadkii Jubbaland weeye waa reer Jubbaland, walaalihii Jubbaland weeye, hooyada Jubbaland weeye, dhibaato ma qabno. Barwaaqo Ilaahayna siiyey, nabadgelyo Ilaahayna siiyey, nabadgelyada yaanan laga dhiidhinin oo laga xumaan. Barwaaqada Ilaahayna siiyey yaanan laga dhiidhinin oo laga xumaan. Nabadgelyada Ilaahayna siiyey yaan laga dhiidhinin oo laga xumaan. Reer Jubbaland hadday heshiiyeen oo Axmed Madooba walaalihii absama ama kuumada uu heshiisiiyey, farmaajo walaalaha waad heshiisiin weyday, laba waad isu keeni weyday, waad sii kala fiijisay, Soomaalina waad heshiisiin weyday. Axmed Madooba waa kaa fiicanya, Soomaalinimuu rabaa, midnimuu rabaa, deegaan nabad wuxuu rabaa, dal barwaaqo wuxuu rabaa. Ma rabtid adiga dad baad wax la doonaysaa khaas ah.
gudoomiyaha golaha ayaa ka talinta beesha sade ee Jubbaland Ibrahim Adam Cabdikariin oo madasha soo afmeeray ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliga ay ka gaabisay waxyaabihii looga baahnaa isla markaana ay ku mashquushay waxaan dan ugu jirinaa bulshada Soomaaliyeed waa sida uu hadalka u dhigay Soomaaliya waa inay ku taa talaabada wanaagsan u sameeyay nimanka walaalaha madaxweynaha Jubbaland iyo isbeddeldoonka in wax walba lagu dhameeyo dibashiisiin taasina waa talaabo aad u wanaagsan ay soo dhaweeyeen shacabka Jubbaland khaasatan meesha sida sibaxda u soo dhaweeyeen haddaan ka hadlo xaaladda ka jirta gobolka gobolka marba xaaladda waa isbeddelaysaa waxaan ognahay si fiican loogu dhaxrafanayo maamulo gacan ku rimis ah oo bulshada iyo shacabka raali ka ahayn in horjoogaal laga dhigay markay niman masuuliyiin hadlaan oo gobolka matalayo in laga daba hadashiyo oo qaarkood caytamaan taasina waxay sabab u tahay fikradda ama aqoonta ay u leeyahay bulshada Soomaaliyeed dawladda federaalka sida darteed waxaan leenahay filla Soomaaliya afar sano waa ku dhamaatay cadaalad darro inta dadkan ku soo xukumi karto ku soo xukuntay wax ku dhiman ma jiraan dad maanta wax kaaga baahan ma jiraan Soomaaliyeen waxa fiirinaysa ka suurtagalna Salaad Maxamed Salaad Soomaali Somnius TV Muqdisho